السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخياري ملك استاذ جوكتان هبين ونكسن وعن عاود دونينا برامج كيني قرم دينان كسو قاضا ديقنو بنتلان أورنتي حالدو دينا بدي إبريهان سيسو تريسي بدوين كي لصودا في إلا يصدح ذا بلوذ لصودا في أي رق مضحة إيا شعب انتبه لغتو غنا مقالة ذا بوساسو عاصمة دلبات بنتلان تاسو أنو دونينا بالعاو إن آنو هلكان وري سيقارة كلية لنو وسيرك أمنيك. سوينا. إن أديات بأنكو سلامي نادانو نب ب برتا بحد ورباعين ت كالسن تي في. وحنو جعلنا بريان بوحاس سو تراي إن حاجة نبتقل إذا بنتلان إن دت فربلاو مضحى هلك اللي قلها بليه لصورة في حصي شيء واحد ديلا قاركود إن لجرين إن دت كقاركود الحرين اللي يربض إن حرين. بالجودهانا كوكو بلابو سيدا بعضو عرقتا حالة نبذيات بنتلان خاصة مقالة بوصاصو أكو قوانا دوان سلاما يا صحافظ ولا فريق توانكا يا سلاما يا خيارين تيد مدقاي سنيسا سا ما إيش التوقتا جودهانا داري ذين كوارا وحالة بنتلان حالة بنتلان عادي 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 يا عم نقلو في عيني خي عندي باعتان وعندي ركتش دا مرشدوه الصومالي عشي بربليك ورغل أرقيك حسنا عم عندي باعتوي هو يسكد دا عي الصومالي ودن قل لأن مرول با إذا كوكا دعوه قدك إذا عي مرول با عرنتي إذا معركي اسكو عركتي كوا أو معركي تلاوك قاعدي ودوكي إذا قل لأن تحسد متبضن بيسوه ردي إذا ما ترى بلار يرغو ملعي ملعي كرات السل انت عسلو في اللد أنا ويسك دفاع عيي وعي عاير في لما دا كنت الآن إيه تدويرا عير بلع ملك ستيتشو بعد مروا البركة قولة يسنتي لي لا يتحاد مكلا صوت العو حدر عارنت عشيه يسا وقت دا لكن دتكي دتك ملاحظة عاما لا يي بوساسي وحبو قاسيي تدبع الله غفتي لا يي تدبع معركة الله حكومي أو تدبيري ياشي كيسكا قيستي يا شرعي على عرك يا ريش شرعي على حكومي وحوي عدنا السيء الشرعي قولها بلها حفانة بإلويهين بيش عرفان قامرك الدماتنا وحن الشرعي وقاقواعي على مرينا يا حكو بلها يا جاسا الله يا الله يا جاعت بلها رغوش شان أمني يدبل لأنا عادي يا دو ونعكسي يا قولكي وبغلوهي جلاتك الصعود على رد لما نقول له أنه يدوينا نقول له رئيس كاشرية سفي علي وجه وراء سفي علي واي وسيل واد مهسنتا وحان كوي دين لها نمان اللي رأي على الحكومة اللي يري نبال تدع ذي أوغو ضد ماشي اللي قد لي أرنتا إيضا سيدي أيضا بارتان محاد مسؤولية إسكسارتان للي رأي إنا اللي جير دلين The credit on your account is low سيلا لو بارو سيحامي أيا لو بارا قفكم مركا لو بارا يرى مرخانتي خرار أيا لو حكومة dalira asu qaraal koodi marxaantiyadoodi iyo iyagoo qiranaya ayay waxay ku jiraan meelaha maartay baraha maartay ay ku jiraan wadaaynta ay ku jiraan iyo marxaantiyashoodi iyagoo qiranaya inay nima taageeray qofkii marka aan kiiska qaraal u ahayn ama marxaanti loo ahayn tii sharcigu markii wax la baaro dib ayaa xorriyadiisa loo siiya qofkii kiiska ku cadaaday adi adi baad ma sata waxa kala jecelan inaan ku idinno mudane waxa la yiri ninaba doona meesha xiray ma cadeyn kartaa sababta ninka naba doonka loo xiray iyo waxa loo xiray ninka naba doonka imanka asmaartiga ku digliyaasha oo maxaa ku sheega the credit on your account is low kaay kul go'd walaayo oo toogashada lagu xukumay ayuu doodayay maas the credit on your account is low xabsiga ugu tagay waana isku sawiray arrintaa markaa isaga ayaa ka hadlay oo isaga laftigiisa ayaa kiis ku jira dad la xukumay oo qiraal ah oo iyagana qiraal leh markhaatina leh inuu maaragtay intuu xabsiga tago inuu intuu isku sawiro you have no more credit available your call is being disconnected waan ku xunahay
laynkoo naga go-ay tiradiis waan jeclaanay mudano arrintana waa arrin xasaasi oo loo baahan yahay runtii not only shacabka puntland laakiin guud ahaan shacabka soomaalidu inay fiil gareeyaan in maaragtay cadaaladda iyo kala dambeyntu inay tahay shay muhiima oo runtii dalka soomaaliya maanta ka maqan. Kolley anagu waddamadaana maanta ku noolnahay suurtagal ma noqonayso qof inta uu xabsi tago inuu isku sawiro, sababtoo ah lama ogola in qofku uu la galaba wax la yihaahdo wax equipment inuu la galo, hadday lacag noqon lahayd iyo hadday midi noqon lahayd iyo haddii ay army noqon lahayd iyo hadday wax kastaba strict waxaa ladhahay laismariya oo qofka dibadda ayaa la maraya. Taas waa kolley waxaan filaynaa khalad ka dhacay dadka xabsiyada haya in uu qof intuu gudaha galo uu isku soo sawiro. Kolley waa arrin muhiima in hadda kadib ay ka digtoona kolley ma garanayse isma barbardhigi karo puntland iyo waddankii UK oo runtii very restricted ah oo maaragtay aan qofka loo tegi karayn. Waa jeclaanayna cabdixirsi qarjab aan runtii uga mahad celinayno hase anagoo su-aala muhiima weydiin lahayn oo weliba ku kasi daran in maaragtay uu naga go-o, laakiin in kale ayaa jeego oo barnaamijka igala qayb qaadanayo oo leela cabdi abshir cali qood oo runtii aan uga mahad celinayo. Waxaan jeclaa insha allah bal farsamo yaqaanada laftigooda inay ku duwaan maaragtay shaashada abshir cali qood. Abshirow sad la socoto uu ka baxay muxuu ahaa mudane cabdi xirsi qarjaban doonayna bal inaan wareysano bal guud ahaan ka war maadaama aad ka mid ahayd bulshadii ka shaqeynaysa, raggii kasoo shaqeeyay puntland iyo xaalada rag madaxo fara badan ayaa lagu degay. Dadka qaarkood waxay noo sheegayaan sida hadda wasiirku noo sheegay inay dadka inuu rag qaarkood la xiro dil toogashaa lagu xukumay. Arrimahan oo dhan saad la socoto muddo intee leeg ayaa raggan la qabtay, muddo intee leeg ayaan lagu xukumay dil toogashaa hadaa la socotid kayskan isaga? bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaam ayaa adiga ducaalow iyo t v-ga kalsan barnaamijkana barnaamij qiimo badan weeye. Horta xaqiiqdii raggan puntland intii hadda ay jirtay waqtigii 18 sano u dambeysay ama 7 sano ama 5 sano oran karaa waxay dadaala dhacaysay nimankaas argagixisada ah oo badan meelo badan iyo siyaabo badan usoo gelaya. Marka inta waxba la xukumaya waxna waa la dilayay. Dadka guud ahaan dadka reer badan ka dhasheen ama soomaalida kale ka yimaadeen waxay u badnaayeen dad oo soomaaliya bay u badnaayeen. Marmarka qaarkood ajaanib marmar dhifa waa lagu sheegi jiray, inkastoo lagu sawirkooday cadayntooda hadda ama meesha ku hay. Horta wasiirku waa maasan yahay, wuxuu inoo sheegay ina ku filan oo ina kaafin karna, inkastoo khadku ina ka go-ay inu jeclaan lahayn maaragtay inaynu maaragtay inuu hore usii socono isaga maadaama abdigii gacanta ku hayo laakiin aduba inay xaaladdu way fiican tahay waxaynu qadan in xaaladdu inay fiican tahay. Tan waxa asaasiyada kicisaan u malaynaya horta waa rutaba saa u sheegtay waa xabsiga tegay nin laba doonaa oo soo booqday wiilashii sawir iyo wuxuu la galay qalab manaha iyadoo dhaliisha waxaan usoo jeedinaya dadka meesha xabsiga ilaaliya saa u sheegtay, sababtoo ah haddii dad gacan nimanka guliiriya lagu tuhmay in sawir loola galo oo laysla sawiro oo tala subaxda idaacad la tago la yidhaahdo waa la jirdilay iyadoo aan xuquuqal insaan iyo nin nabadoon u ahaa usrooba insaan usocon arrimakaslaakiin waa nin fiican oo dadka nabadda u oran jiray wey nu niman jeclahay wey, laakiin inuu si kale siyaabo kale usoo maro bay ahayd oo qaab kale u abaaro arrintaas xaqiiqdii, laakiin ma ay noqon. Tan kale oo ahna dee nimankan xukunkoodana dee hadda muddo xiraayeen islaamikii waqtiga maxkamaddu waxu dhigayaan 4 saac gudahood dadka qofka haddii la xirto lasoo qabto in maaragtay ilaalin baa soo celisa. Midda kale waxaa kaaga arrintan waa arrin ciidan maxkamadda ciidanka qalbka sida waa xukunta, maxaa yeelay nimankan waa niman lasoo tababaray, waa niman argagixiso ah oo lagu eedeynayo. Argagixisoduna waa ciidan tababar bay qaataan, waxbay qaataan maxkamadda qalabka xeraaliyaheeda, ma aha maxkamad sifiliya, maanaa maxkamadda shacabka oo maaragtay ma ahay. Marka waxaa xukuntay waxaa soo ilaaliyahay waa soo eedeeyay xeraaliyihii maxkamadda qalabka sida, waxaana dacweeyey guddoomiyihii 5 gobol ee maxkamadda ayaa xukunka helay. Saasuna ku dhacay rafcaanna waa u furan yahay, waa u furan tahay inay looyara soo qabsadaan soo kalistaan oo maaragtay si daah furan. Marka waxaan isleeyahay kolley kiishkaas meel buu okay. Anaga sidaan la socono wadamadan aan joogno waa nagu nahay puntland iyo soomaaliya iyo dhulkan ismale, kiisaska qaarkood oo markii ay noqoto in qof la dilayo wadamadan waxay qaataa ilaa 4 sano ilaa 5 sano qaarkood 10 sano ayay qaataa.
adukuna dawladda matid wasiirka amniguna ma aha wasiirka cadaaladda ma aha waxaan jeclaan lahaa wasiirka cadaaladda caawa inaan su'aal aan hor dhigno cadaaladdu waa shay muhiim ah wadamadaan hore ku mareen loona baahan yahay ama Puntland noqoto meelaha kale ee Soomaaliya oo dhan inay kool galaan ma isleedahay anaga gudaha wadamadaan maanta aan deganahay rag fara badan oo argagixisa ayaa jira oo runtii dad lahay oo London Conton iyo 7 qof ku dilay 2005 dawladda Ingiriiskuna aanay tooganin adiguna ma tiid wasiir aan weydiinayo ma tiid laakiin haddii aan bulshadan waa weydiin doonaa miyaana xukunkan in xukun lagu degdegayo taa in dhalinyarada lagu xukumo xataa haddii ay wax dileen maysanayn in baaritaan oo thoroughly or at least 1 year ama 6 months ama long time rather than in maxkamaddu markiiba ay go'aan gaadho sababtoo diinta islaamku waxay faraysaa marka diinta islaamku noqono inay 4 shahaado meesha joogtay qofkan markii uu tilgarka jiiday markuu xabada tuuray all these evidences were very important xagga cadaaladda markii la fiiriyo ummaduhu waxay horumar ku gaadhaa oo ay maaragtay ilaahay roob ku siiya oo uu naxariistaa horumar ku gaaraan sida wadamadan maanta joogno cadaaladda markii noqoto dawladda Ingiriiska billions ay ku baxaysaa millions ma waa billions haddii ugu yaraa 200 to 300 billion oo lacag ayaa ku baxa marka misleedahay dawladda ama xukuumadda way ku degdegtay in markii ragga la xukumo waan jeclaan lahaa wasiirkiina weydiiyo mise sidaad u aragto kulan bulshada waan weydiin doonaa arrintan xasaasiga in markii qofka toogasho lagu xukumo aan bil ha lahayo dad waxa tir 24 saac wadankan 24 saac qofku waa lahayn hadii marka tuhun lagu hayo ama dil lagu hayo waa la sii haynaya ilaa waxay qaadanayaan laakiin in xabsiga la geeyo oo 6 bilood ama 8 bilood ama sanad u xirnaado oo iska sii xirnaado ilaa everything is hortiisa la soo dhigo marka arrinta iyada maxaad ku dareen ducada waa maasan tahay horta wadamada aynu joogno iyo wadanka hadda maanta Soomaaliya Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan waa maamul goboleed dalka burburay oo dhinac walba ka burburay ka mid ah waa maamul goboleed dadku hubaysan yahay waa maamul goboleed aan la barbar dhigi karin wadamo horey u maray oo dambi baaristooda iyo arrimahooda iyo dadkii inuu hubkii ka xakameeyey oo boodarkooda iyo meel walba ay wax xakamaysan tahay maaha waxa weeye meesha Puntland ka socota waa dhiig joojin waaye dad baa faraha kula jira hub baa la sitaa qofki dhaqdhaqaaq ayaa la dilayaa dowladda awoodu male inay dadkan hubka ka dhigto eliitka baa la dilayaa dowladdu habar oo 25 kun oo joogto Amazon isugu tagtay baa wax ka qaban weydiin waa wax ma aha waxa ku barbar dhigan caalam degan halkii maalin weyn giba waxa intaas oo qof la diri karaa intaas oo qof ibaa in la kala xukumo in mid kale cadaalad dadka waxa waaye dadka dhalinyarada wax dilaysa oo la qaldaayo hadii waxaan waa la siiqaan dadku mar khaanti idaacadaha nimankaana hadda wax baara waa niman u tababaran waa niman nabastugud iyo boolis gaar aad loo soo tababaray oo maaragtay mid kale xabsiyada Puntland waxa dhistay UN-ka waxaan gacanta ku hayaa xuquuqda insaanka waan kartaa laakiin cadaaladooda la soo fiirshaa cadaaladooda la soo fiirshaa arrinta laakiin hadii caawa hadii lagu xiro saan la socono qof raarkiina qabiilkaaga kugu imaan karo yacni waxaan sheegaa waddanka under law of Britain waxaa sharcigu equal way ama qofku landeeraha ka dhasho Ingiriisaado ama Scotch ahaado ama qofku wuxuu rabaado in the side markii la indhaha sharciga markii la fiiro dadka loo sumeeyo ma malaysaa inay mararka qaarkood dhacayso in haddii uu ninku laandheeray yahay Puntland la sii daynayo oo aan dil toogashaal wax xukumeyn maya umarayn maya hayeelay wali dhacday markaynu fiirino siyaasad markaynu fiirino ma dhacday rag laandheerayaasha ka mid ah oo meeshaas oo kale lagu toogtay way dhacdaa walaal waxa weeye horta ku sheegaya Puntland dadkii garowga lagu bireynayay burburka markuu dhacay waxay ahaayeen dad reer garowga ah oo reer Puntland ay ahaayeen markii waagi horeysa revolution ka uu qaay dagaalka Puntland hadda Muqdisho Muqdisho wuxuu ka bilowday waqti dhow buu ka bilowday laakiin Puntland xilliga ay la tacaalaysay nimankaana ay la tacaalaysay waqti dheer buu ahaa waxaan u sahlayay waa meel dhul istaraatiiji ah oo waxa ka aadan dhul waxay carabihii iyo dhinacyo badan baa u sahlayay waa dhul gacan bira iskaga haysay weeye
gacan bir ay iska haysaa dadka buundaan waa dad isyaqaan waaye waana dad aad aad waana dad loogu ammaanay waana dalad loogu ammaanay wey sida isaga celiso nimankaa isaga celiso waxaan garanaya anigu dadaan hebel yabal oo qaano ka tirsanaa oo la mariyey oo dadka reer buundaana oo aan aqaano marka dadka dacaayada laga fidinaya ayaa ah ama u sameynaya dacaayaadka ayaa mararka qaarkood yidhaahda sharci welina kama weyno nabadoo buu qabanaya madaxweyne gaas buu qabanaya sharcigu nin buu ka wen yahay for example markii ay dhacdo waanig hadda ay ku bilaabay lamaadan joogin waxaan ku bilaabay in dhallinyarada qaarkood ay tirsanayaan in cadaalad darro ay kahayso puntland marka markii dadka soomaalidana ee meesha degan mar walbaba dowladda ayay u xaglinayaan laakiin waxaa jira wasiirka amniga wasiirka cadaaladda wasiirka baliiska wasiiro fara badan ayaa jira maxaa mar walbaba amniga oo kale loo aadaa madaxweynaha loo abaaraa maxaa loo abaari waaya hay-adahan madaxweynaha ka hooseeya iyagoo loogu talagalayn inay arrimaha ka shaqeeyan sida hadda wasiirka cadaaladda oo kale ayaa soo gelaya inuu ka hadlo maaragtay xabsiyada wasiirka amnigu ma leh marka maxaa sababaya in khaladaadka kale ay dhacaan oo dadku ay tirsanaan cadaalad darro oo dhallinyarada reerkaygii haddaan reerkaas ahaan lahayn waxbana lama yeelin hadal noocaasa anigu aan dadku ay soo waceen oo ay ii sheegeen marka arrintaa inta sideedoogu adoo anigu inaadan dowladda ka mid ahayn inaad shacab ka mid tahay waxaad kaloo ii sheegtay hadda in raggaan markii lasoo qabto la geynayo midda ciidamada la saaro anigoo civilian haddaan haddeer aan wax dhibaata waddanka haga geysto lama geynayo midda maaragtay ciidamada waxaa lay geynaya midda civilianka waqti bay qaadanaysaa in hubkaygii lasoo baaro haddaan dadeliyo in dadkii la keeno waqtiga ma moodaysaa marka in ragga amniga ayaa inay ku degdegayaan inay dil ku xukumaan dhallinyarada haddii xataa ay guilty yihiin dilku horta waqti degdega ma dhaco dadku waa lasoo urushaa magaalada laga soo qabtaa waa la baaraa intii dembigale baa maxkamadda la keenaa dib baa misle maxkamadda loogu socoshaa brocess bay qaataa waxa lagu eedeeyay baa la sheegaa inuu brocess ku socdana waa la sheegaa ma jirno intii maanta buundland dadka lasoo qabto in baas layska marinayo waad ogtaa buundland way u naxariisatay dhallinyaro yaryaraa oo dagaalka ku jira oo qoryaha lagu soo qabtay oo tuutaha lagu soo qabtay ayaa garowga ku xirxiran oo la korinaya oo laleeyahay dad la dhaqan celiya ha noqdeen marka midday kalaa tan kaleo isku dhexyaaca aad leedahay dowladda horta dowladdu wadankan burbur buu galay soomaaliya dhinac walbana ka burburay waa la socotaa dadka maanta or dhallinyaradii maanta ninkii 15 sano jiray ama 18 sano jiray waqtigi uu burbur ku dhacay ma yaqaan qaab dowladeed iyo haykalkii iyo sidii wax iyo meelihii la aadi jiray waa jahwareer dadka ku jira dadkii baa ninka madaxda wax walba u diraaya iyagu xafiisyadood waa joogaan qaabkay ugu tegi lahaayeen iyagu dowladdu waxa mali lahayaa way joogaan kamana ay gaabin laakiin dadkiiba kor abaaraya meesha ay aadi lahaayeen marka jahwareer shacabka qabo oo ay keenayso maadaama intooda badan dadku ay dad dhallinyara u badan yihiin oo dowlad la-aantii iyo khibrad la-aantii dowladnimo ay ku kaliftay aan ka soo wareegna dhinacaas nabadgelyada dhinacaas puntland waxay ka mid tahay meelihii relativeka nabadgelyadu aad iyo aad ugu jirta runtii dad fara badan oo soomaaliya meesha ku nool si qurux badan ay u socotaa laakiin ma moodaa puntland inay weli ka maqan tahay in bulshadu sida somalilan oo kale ay ku dayata ama sida muqdisho hadda maalintii dhoweed ka dhacaysay in ay dadku doortaan ee aan qabiil lagu dooranin oo sida hadda 60 baan u malaynaa in ay puntland ka kooban tahay isimada wax doorta baranku 60 yahay marka ya ma dhici doontaa marka in dhallinyarada loo ogolaado in ay iyagu laftooda ka qayb qaataan sida ay xukuumadda soomaaliya ka jirta boqolkiiba waxaa la yidhi 120 markii laga reebo 329 in 120 ka mid a dhallinyaro ka yar 35 meesha ay puntland ay odayaalka yihiin ma dhici kartaa in puntland labada sano ee soo socota in dhallinyarada puntland u dhalata ay ka qayb qaataan dhismaha dowladeed ama haykaleed ee puntland haa baan qabaa anigu horta dadku wax soomaalida saburkii baa ka tegiy horta waa run puntland 18 sano jidha 18 sano ay jidhana caqabado baa dhinac ortaahiy sababtoo ah markii aad tahay waddan markeeda hore puntland dadkii dad reer puntland oo dadka odayaasheedii iyo raggii fikirka waa raggii soo qaxay burburkii soomaaliya waa dadkii fekeray meesha loo soo wada qaxay soomaaliya iyadoon loo eegin hayb iyo qabiil midna loo eegin ayaa meesha lagu soo wada jabay dabeedna waxa la yihi sidaa u samaysanaa ee waxa la yidhaahdo maamul maaragtay ummadda soomaaliyeed dowladnimada soomaliya u doonnaa waxaan aaminsanahay puntland waqtigu wuxuu ka qalmay doonista dowladnimo soomaaliyeed waa ogtay cabdullaahi yuusuf waqtigii la doortay wuxuu madaxweyne ka noqday cabdi muuse ilaa uu fiila soomaaliya fariistay energiga puntland wuxuu gelayay soomaaliya dowladda federaalka waatan maanta lagu fariistay oo lagu barwaaqoobay waad ogtahay cabdi muuse madaxweyne
فرافرال سيدي كوميل جار لوغا بخيلها او وقتي دولت كوميل جار كبخدا ودستور له وشرع له اي سومن له فدرال كو هرجل له اي وقت دير كلمي وا وقتها جاس انت انت لا تعالي سيدي واخا كان وا فكر سيك يموي ان دد انت لا بديو ان دورشه ددبن او سيدان دانتا رغي كينه وي فكر كينه وي او ما انت انت سو قفاي دورته ودان يرد واخا قرخ بدن كسوبخان مرك واخ ولبا او لو صبرو اي نظام لو صبرو حدي لو صبرو يا نظام كاسو وراي وا كو غاري كراي واخا قبا ان لو غاراي سومال بدلانا سومالي كميت هاي waxaan u malaynayaa maanta in daneed oo soo jeensanayso laba sano soo socota ama farmaajo uu noqon doono in dawladda isku xira oo xaqeedana siiyo xaq darana aan ku sameyn dadka hadii ay dawladda dhexe xaqeeda siisa xaq darana aan ku sameyn waxay qabsan kaan daneed ee ka yaacsan marka waxay Soomaaliyana haday budlan haystay way halaagtay marka budlan marba Soomaaliya kamid tahay ee walaalka ay gaadho xamarna garowna way gaaraysaa yes لماذا قاركو الصوعدة وحي بنتو لكو كرتاز قريان إنا بلشيد الله أقولين إن أي مطهرات سميان هدي أي مطهرات سميان أنا أنا أذيك you don't represent دولد ما أذيك للمتلة متي لكن مضح ذو إني مغلي سواني جعلان لدي إنا مضح ذا بنتو لان عن لينك تلافن كو وضح ذلنو أدون وحن جيونا إيدادكو دايلوغ إسوح ويديستان سميش وح لاصحو والجديد اللي حاوي سبل سبل شذو أي نقطة بول شو عن أفكار لقى قبلين يجون مركا دولي سيني كهذا شو مركا اللي أنا ما أنتوا حكونا ودم ودم الديمقراط وهذا نتان بلاكات قاتو عن داون ستريت هو يستأجو عن هذا تنس مي هذا عضو لكن ما من إنجليز سين سوق قاتو أو بصار ده قلوا فتما بليس كنتي ما ذا ينحره مركا مو ملان سعدي بول شذو أي تلاذو أنا الحكومة دمشي كمجرت كجرت مدونينه وبلاكات سوقا تن صورت قال مو تعرف إني رضا مشي جوكت أما شعبكو إني كاظان لما تظلم الكاي وايس أذو أذو كاظلا يتاظان متلينين لا أنا دولت ما متلا يو لكن وها هاد كاظلا يا وها مش بطلع وقت دير بكون ورا وقت دير بان واحد بدنا بكون وجهي لكن الصحافة دا يو تدوينه وخير الله تدوينه هرت أنت بدنا ودد وبسيل نبض يو خلاص دم أنت والله جي بس نبض كم عظيمه وحنا كاظلينا aan abruunta siyaasadeed dadku ay dadku ay madax banaan yihiin sababtoo ah dhanyar waxay leeyihiin anaga nolomo ogol inaan mudaharaad sameeyno xataa hadii aan doonayno inaan meel soo wada ka hortagin cabsi daraad waxa weeye dhalinyaradu waa dhalinyaradu horta dhibaato haysta dhaqaale darro iyo dhibaatooyin badan ba haysta oo ay Soomaaliya budlan kala bitaay laakiin waxaan aaminsanahay horta mudaharaad waxa la yiraahdaa way dhacaan way dhici jiray magacyada madaxweynayaasha lagu qori jiray تمام هذا انا ما كان هو انا لو قري جري متى تاك خيال بلان بلان تاك معنا فريد دوله بدنا هذا تمام تاك معنا انا تاك واخا كادلينا كريتيزيزم او دولته كصعده او لي دولته وحاني سميسه او ربا دولته اني سي صحه وجوابته ايدون قري قادنين عيدن ادرينين ان واي اس مرت هذا تاك الله يا هذا واخا واخا كويريد نين مدحويره هيا لو قراي نانيس لو سميلاي او ددكي بدلا دخيره لا قراي ايد اسو لو ايدينايو انو فشل مي وحيا وحيالو كو فشل مي تاس وي تاد احتان انو سو ودا تان كان ودا مركا دولقادكي يو صبركي يو والو لي هدا تان غاس هدا او جوغان وحان باامسينا انو كان اوغو فيري دونسم يحي مرمر كار كود وحا دحدا ان وحيالها ددكي اسو سوودكي غاديدكي مركا كار كود دد مانا فيري وا دحي كدا نين با وخدو هيا نين با لا هيراي اسو ان عدين او رادين sagoo aan maxaa guraaday dawladdi arimahi aan meelaha aha aan u abaarin ayuu dhahay walaalkay gabadhan ku xiraya qof galba dadka nool ba oo maanta dambi galay mid khayr qabaa walaal dad bulan dhashay laakiin mushkiladu ma garanaysaa markayno xagga cadaaladda fiin wadankan sad la socoto caal hadii lagu xiro isla markiiba police waxa waajib ku ah yaani Puntland iyo Soomaaliya ismaag dhiga laakiin waxa waajib ku ah qofka la xiray in markiiba qof maxamiyo asaga u hadla in loo ogolaado taas waxa ay regulate in dadka qaar kood in ay u tagaan qofka ay iyagu ama qaraabaha noqdeen ama ehel ha noqdeen ama qabiil asku qabiil ha noqdeen waxay taas meesha ka saar lahayd in bulshadu ay noqoto bulsho marka xukuumadda aaminta laakiin waxa arkaysa in qofka markii la xikalo uusan lahayn qof marka wax hadlaya ee maxkamadda la keenayo marka qofkii su'aal dibadeed in lagu soo weydiiyo kaliya in qofkii su'aal la weydiiyo dadna markaas xukunki dhacay taas miyeyna dulmi ahay ducada waxba la yaa inaad wax badan u daawan iyadoo maxkamaduhu dhacayaan horta qof aan xeeraal iyo lahayn qof aan lahayn lawyer lama keeno waxa isku dooda laba lawyer waay maxkamadna si aad u baa socotay dad la soo tagtay oo dambi lagu soo ogaa xeeraal iyo ku soo ogaa jaash kor oo barka oo kaliyi go'aan ka gaaro dadku mar walba waxa loo qabtaa waxa matelaya wuxuu leeyahay lawyer lawyer ah hadlay lawyer ah lacagta oo waxa horday lawyer ah hadlay lawyer ah hadda hadii bulla wax leedahay dawladda ka bixisa hadda hadii ma yihiisa ko oo safety kooda la ilaalin kara hadii dawladda ku kirtaas gareen marka qofkaas dib u dhawaad ha aad bi madax banaayeen aad bi u hadlaan
aad bay idaacadaha uga hadlaan. Waad ogtahay hadda maalmadhowd waxaad wixii buuqbuuqii ka dhacay meesha, waad ogtahay raggii siyaasiyiintaas ay u hadlayeen oo madax banaanida ahayd. Marka waxaan isleeyahay dowladuhu, dowladdu heerka heerkii la rabay ma gaarin, wax badan badan badanna way ka khaldan yihiin. Sideed iyo labaatan sane mareysa, aqaangaar waan u malaynaa in rag fara badan oo hadda madaxweynaha aan dhahay, madaxweynuhu wuxuu ka yimid maaragtay waa nin ka yimid wadan dibadda ka yimid, xagga dimuqraadiyadna loo baahan yahay maaragtay bulshadu inay noqoto bulshadu iyadoo markaas haddii ay wax dareento inay ama warqad wax ku sheegto oo ay jiraan meel hay-ada ay maaragtay u gudbin karaan cabashadooda. Mumalaynaysaa dee Puntland leeda, waxaan ka rabnaha inshaa bulshada laftooda inu wax ka siino qofkii doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato Puntland joo oo walaal. Asalaamu calaykum. Waaye waxaan faraynaa insha allah haddaa Puntland degan tahay ama aad ku nooshahay ama aad ku noolayd, waxyaalaha caawa ka hadlayno oo dhowr su-aalooda in rag fara badan meesha lagu laayay, nin maaragtay nabadoona uu xiran yahay, in dhalinyaro maaragtay xabsi lagu xukumay dil toogasho ah, arrimahaasoo dhan ayaan ka hadlaynaa marka, iyo arrimaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka. Dhalinyaro fara badan ayaa maanta aad soo jeedinayso, aan laynka taleefanka igu soo wacday, iyadoo xagga shaqada ay dhibaato ka taagan tahay. Marka haddii aad Puntland degantaha waan jeclaan lahayn, annagu caawa halkuu fadhina dowladda kirtaas garan, laakiin doonina balina wax ku ogaano nolosha dhabtaha ee Puntland iyo si loo soo gaabiyo dilka faraha badan ee assassinationka ee ka socda magaalada Boosaaso. Haddaba haddaad degantahay magaalada Boosaaso, waxaan jeclaan lahayn inaad laynka taleefanka soo gashid, annagu magacaaga adinoo sheegay, laakiin aad yacni just no ramleed bal inta laynka helayno. Horta waxaan filayaa dadka hadii waqtiga waa laga hordaa geeska Afrika, waa waqti waxa weeye maaragtay dambe, laakiin walaal waxa fiican nugu qof walba qabarka galayaa in wixii cadaala xaqiiqda laga hadlo ayaa fiican. Dadku madaxda maanta haysta waa runta, waxaa usheegay waa nin barofesora haysta, anigu qaabku hadda iyo dowladdu ula dhaqmaayay anigu waa dadka kaga soo horjeeda baan ahaa, in badanna waan ku ahaa macaan, laakiin xaqiiqda waxay tahay horta markaad tagto macbiri kadhid, markaad madaxweyne ka noqoto waddan burburahaa, markaad madaxweyne ka noqoto waddan qabyaaladu la degtay, markaad madaxweyne ka noqoto waddan aan qof walba dantiisa gaarka ordayay ee aan jirin dad leh cooperation iyo wada shaqayntii, aan waxa kugu dhacaya wax la yiraahdo demoralized baa kugu dhacaya, niyadaa kaa xumaanaysa, qofkii intuu korana wadooyin noo samaysay biyo macaan mana siisay, maxaa noo dara oo shacabku ay ku wada madaxdaada wax u dara, ninku waxa laga yaabaa inuu doolarku kaco, in lacag la baalgeeyo, in qof ka kici maayo mudaharaad ka samayn maayo, dhibaatada ay dadku qabanka ay wada qabaan kama samayn, laakiin waxa laga yaabaa inaad adeerkaa la xiro adoo og xataa inaad adeerkaa aan warka hayn, inaad tiraahdo war dowladdii mudaaharaaday aad qayliso, marka horta dhibaatooyin badan baa ka jira, laakiin iyada dowladda laftigeedu inay dadka haddii qofku wax wanaajinayo waa wanaagsami karaa, waxna way wanaagsami doonaa. Hadda waxaan ogahay aniga hadda inta uu joogay. Asalaamu calaykum. Magacaagi meesha naga soo wacaysii waa garanaysa waxaan ka hadlayna umalaynaysa. Waxaan kasoo wacayaa London. Waay codkaa kor qaad, kuma maqlayne. Telefishinka iska gaabi fadlan. London baan kasoo wacayaa. Telefishinka codka iska gaabi. Hadda maqlaysa? Kuma maqlayo. Asalaamu calaykum. Walaal asalaamu calaykum. Daawada aynu isla maqlayn baan umalaynaa. Ballaynka insha allah markii uu maaragtay jaam buu noqdaan umalaynaa. Waan maqlayaa taleefanadu inay dhacayaan, hase yeeshee codku nooma soo gudbayo. Marka farsamay qaanada waxaan ka rajaynaa insha allah bal arrinta tusiyan. Cadaaladu waa shay muhiima. Annaga criticism nagama aha shacabka Puntland iyo dowladda Puntland. laakiin ulajeedadu waxa weeye ilaahay wuxuu leeyahay waidaa xakamtum bayna annaas faxkumuu bilcadl, no maato qofka wuxuu yahay waidaa xakamtum bayna annaas
إلهي مرك عيدا في رسد وإذا حكمتم بين الناس بين المسلمين مدهين بين الكفار مدهين بين الناس يروح human being هديات حكومة يسوع وإذا حكمتم بين الناس فحكموا بالعدل وحال غربة إن تتابع قف قادم الفريق أما دولة أتاي إن ذاتك يعني حكومة من الثانية مرك شعب كان ترسانية إني دبات سكر قبل أن قرسين غف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته السلام عليكم يا أبل برنامج كود قرسين السلام علينا يا هلو ها والله وانا قرسين يا أدبان كوسر أدبان كوسر أدبان هلو يا أنا وايد مغلا يا أستاذ وايد ناس جدا بيسان جالسين مركا أنا كارلا يا هنا سوق على كم كارلا يا أستاذ علي بيرتا كم مغلا هنا ليت البيت أوكي مركا أنا كارلا يا والله أنت أنا كنا بدون كارلا حبي يا بدك محكمة اللغة الحكومية يا مظاهرات marka niyo oo tanika nabadon ka horta waan ka xumahay nabadon kalmadda nabadon waa qof nabad iyo wanaag ka shaqeeya een hadii dib jiray waxa la yeeyay inuu u maro wadooyinka loogu talagalay oo maxkamadda raacsanka furan waxa furan wasaaradda amniga furan waxa furan ilaa heer madaxweynaha furan qofku uu daawan karo cadaalad darro hadduu dareemo marka nabadonku inuu dib abuuro looga baahna qof kastana waa la xiri karaa shaqiga laga weeyna dadka dhalinyarada la xirxiray oo la sheegayana dee maxkamad baa la saaray la yeelay qirti baa la yiri annaguna kale idin dee wax ka jira runa marka dadkuna loo baahna in dhibaato inta la abuuro mutala hadda loo baahna dhibaato la abuuro iyo xaaladeeda abaar baa jirta weynka buuraha ku jira dagaalada yaa jira anigu horta taa aad baan marka uga soo horjeedaa weyga ugu haboon oo aan dhibaato keenayo maraha la rabaa mudaharaadka شوف مثل في المكران أو هوش هذا يا أو ده بيرانا يا دي قصة ده قلاوين المظاهرات جبتوا بلاتي كان يا مركا مظاهراتكو إيه حسبية كسر يسوي عارف يا عن أو يقال أريتي هذا يا مركا أريني أريني ما في أسباب بعناش شو كده كده مركا وحار ورا الله أنا وهم شر الدرجة يوقف يبين على الدرجة ولا هي إن أريتا مارك تيوه وروح أبوه لما رو أجل أطلع أبورين arushada aad meel u dirbisatid sidaasaa ku haboon mutulaan xaaladeen uma baahna maanta in wax la waxeeyo askar baa dowladaa lagu leeyahay oo dalgeedii qabsatay baarlamaankii markaa waxaa badan baa isbiirsanayo oo dareemahay yeel arrintaasi ku dhex jira ma maqlaysaa walaal magacaagu muxuu ahaa sultaan axmed xuseen baa idaa sultaan axmed xuseen حسين باتريسا حسين سلطان احمد حسين تري يو كي با كون ولاهي دولت با كا مسؤوله هدي نيبر كا وعاو كو قيلي ميل او دعوتا هيستا ما جيتا ميل بنتلان اي ددكو اي توس او دعودان هبا نوقدي حتى غورغا مدخوينه ما جيرتا عاو ماي تلمامي كرتا ميلان بريتو فون غريو او ددكي سو وخي سو ويدينان بريتو لا خريره ادو ادو له يعني قلاصا كجري سياسه با كجيرتا عاو اي فودا رتا حسينو وحان كل شيء لك لو سرد عدالة كرت ماشى وسرد عدالة كرت ماشى يلك وسرد أمن جا كرت عدالة مرحبا وعرب الدولة بنت لا ما تبين كل حر المكان عبش هذا نوجد بينه فرق سامبل هذا يو كي يا جوكتا هدي نيبر كاغو اللي بتعاو كل جيسان تمارا واحد واحد سد دولة ده صحفة ده دقنتاي ده نقطة كطلاب على قاضية مو مالسا إن دولة بنت لا ما لقى الحريرين يسنجرو وشعب كأرنتا كقيلنا ريالة تجمركي لقاض لانتي مركز هنا كهذا اللي جعله الصومالي من الله يسجل لي ساحل بيرينا جلس قطر مالوريا مركز برلمان كوكريت انت عدالة غاب خل والله يريد كتاعداء مدام دونيس برلمان كقيت عدالة غاب خل باكرة مدى حوالها لفتي سبيل بدي بسنكر تورن كرتا مدى حوالي بدا طبعا ما نقعبان هنا عدالة غاب نقعبان هنا مدى حوالي سريع يريد كتاع مركز أبيو عن مراها الصومر من يعني ما حد بوانينا المظاهرات يحيصد أبو بارويا مثلا ميلاها الصوردان وميلاها كل شيء قبله
محكمة عدالة قرية نفسها عفان بل يقول بل يأكل عفان وكو قرت لكن ولي اسمينا فاهمين ماشي الكوكرة تكسلنا وحوي ماشي داد كل حريري لهين أو هيادي اللي حريري لهين أما هنغطى حياة عدالة أما عرمي مركي مال دبات الشعب مال اسكو قبصة انت بضن بنتلال وحالات درع إذا مو نقول كان صار لسه عنه لبنين أما صدح نما أما شنين أما طبنين أيا الله درا مركا أرما صور المال لقى الحرارة ربا مركا هذا وعدت كم تاي أما كم إذا عندتي دوريد بنترا ما جعل الله إن الإيميل كذا نوصل درت سيانا عبش ذا شعب كوي كده عوينا نقول دعوين تاس تاس the point أنا عاون سمينا سمبلزا أبدا ما صدت إن شاء الله تد فرب الله يلا نكون جربنا أنا حكسينه قبل كنا والله كل ما صدت هذا مظن إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قف كلا يلين كجرة قف كاس أم صار قف كاس وكواي بلان كوسك عالو وحرم الله يا تتك حقيقة لقى الحرير قضب كاس إنو إنو سيمبل تاهي وطن كبربو لبعتها كان عضي يوم وطن مركي بوساس مقالة لي حافظ حافظ بي الله حافظ بالقدومية قارة يوم يسنتر قارة بيلاه والله صداقي لكن بالشكل وحيا لأني ما أكون صور أنا قلت هذي حافظ حافظ بيلاه حافظ بسنتر بيلاه هاي قدومية قارة بيلاه هاي لقد قاعد قدرت يعدي سوق الشيء يو كنترول بقى كسر ده والله صعب تبوا ساسو حتى مرة بكارة لغير يجري وبوس ليه لغير يجري مركا نقول عايز تليا بوليس والله هي تلفون كيسي ميل والله هي وايت وايت لا اسمع فما أنا ذي كنا مايو كنا مايو مشر دولة مرة تكون عدالة دي والله هي دولت وحي وامام الجوالات وحين اللي هذا وانا بسنتها قاب يقول بسنتها موقتها أخي لكن سديد توماس ريميشن بسنتها شخص أي وحي وصمي سنة ويب سايت فيري ويب سايت كا وحكو جرى تلفون وحكو جرى إيميل دولة ذا هالميلان كجرى إذن أول اللي بنت له أو بات دي شخص فيري شخصي أو فيري بانكوري شخصي أو بالكريستا وايد دولة ذا هالميلان لو غحري لو سمي جرى مايا شخصي ما وسارد عدالة وحلا ذا إيميل أنا عدالة وسارد تلافن وسارد عدالة كمان بوليس كقف كجرا وحلا ذا تلافن قلب مال بحيل وسارد عدالة كمان هذوي أخي واحد كويري الدولة ده مال كستان نقطة I'm not talking about Puntland I'm talking generally Somali ذا مال كستان نقطة حتى حكومة دي هاد الجرتين ببرتي دولة دي ماذا عصبة كنا لازم نقول شو ما إسرائيل مال لقى لحريره محا أودي ذي الدولة ده هانولان إن أي سمستان ذات سيدة 24 hours وأنا كوري هذا حافظ دعوة دقنت هذه الوقوع قيليه tomorrow ودكتور قرضا دو عيسو why we يلون why شخص بما أنتو حلي مال لقى لحرير موبايل وليه line line وليه why الدولة دو أي line line إيه موبايل أسمى سويد الرقم إيش أوفر ده وش غيره أكون دفاعا وحاذي قد أكتر أو دول واحد ولا واحد كودا يسويه كأمر جسيه كله. أمر جس كم حظيه؟ وحنا كله of all دولة مال لقاله حظه. وضد إفريان 24 hours أو 8 hours الدولة دبي قريسو. وضد كان دبعت هذا الشيء كان عيان وجد بيناي. وهذه عبسي دريمان إنه وجد بي. عارم واي لو عيا. واي نجران كوا كهوسي أو بليز أو نيبرز كده لو. Why not? Why infrastructure? Why infrastructure؟ وحنا واحد حقيقي وحنا واحد عند استرايون. واحد بدو دعو لما تيجي السنة أنا ودي قتيجي بالغية واحد هل كان بدو شوكتي ما تسكلي ما واحد واحد شخصي بالو في عدل كإلى هو تعاد وجو لما الشخصي بالو فين شخصي ما شخصي بالو في الهيئة تيستا شخصي هذا يستا وحوي يستا مو باري لاين لاين بس وايد دولة دولة أنا وين سمير لا قلنا سحرير فهمنا دولة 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 وين زين تل معاو إيشك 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 عاو دولة حرير معاو إيشك هذا دايس رادي نجس إيشك عاو نجس رادي حرير بلي وايد إيشك ما أفكو أف مرة يعني عاو إتابسي يتص ميلان قالوا أن كلا حظو هدولة حقو شيئا دولة بنتلان إيقت دولة بنتلان وحلالة ويبسايدو وسايدو حلالة ويبسايدو أمر جاسي باجرة وحان ربا ميلان كلا حرين ربا تبقى دولة بنتلان شغية 24 hours إلا لم يتمنى عاو تليها قيبتا وعي هذا أنا التليها لما ربا ليه سؤال أنا ودي أمني من ربا كوي مي وحان ربا مركا الدون أيو هدان وسارد عدالة ربينا وسارد عدالة دوعو هدام بليز كل سيدي وهو تليفون بليين هدام هذا إيز كمان سيدي كمان أدي أنا استراي هو سيد عزاء ودو سعرد عدالة بندر هذا هذا جوجل جريسو بحكو صباح يا تايلس كذي إيميل كذي إفرتي بحكو صباح يا وسعرد على جاتيا وسعرد على لوجي ماذا بشخصي وش ببدرة دعاء له بس كده أقرب إلى بلان دي كنكتو ميل بابا كنكتو is for you لكن واحد هدول يسوي is symbol واحد بواجرة شاشة تكو صفولة يا وأتعلم لأن برشيد ما ركتي نكال غبطو قل كلام إن شاء الله one more call عن قادم لهين oo dadka Puntland jooga sabto cabsho far badan ayaa ka imaneysa Puntland haday noqoto xagga cadaaladda iyo xagga amniga labadaba
وجعلنا إنكسر وسيرك أمني ورنتي عاوة وح آد وقيمة بدن ونوشجي رنتي أنا كوخن عني حسي شيء ضد فر بدن وحقنا قصوا واي وري ورياش ماها الغفقة عن جارك سنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلو أنا عدك أكور قاد ولا عدك ما مغلسك وأكو مغلى يا هذا هذا ده يقود فيها منك هذا يا مقا عاقا إيميش أنا لسا وعيز ما ترى لا وأكو المقا عاقا إيميش أنا لسا وعيز إبرامج كده لسا وعيز إذا أكو درسنا أوكي ومقا عاقا حالي رهذا أم عبد الفتاح أم عبد الفتاح وهي أم عبد الفتاح كل سنة يا برامج. Thank you. هذا الدواء هذا الأكسجين هاي. ما هتروى؟ وأكون مين دارينا هذا الشيء؟ ووأنا كنت جيسنا يا. ها. كمان أنا كنا قفنا كنت جيسني. يا أفكارس واحد لي لكن ده تيجي ونشي عطك أي حرة ولي نمكن ندلبلني. مغلين أنا وأكون مغلية. اوكي سوري ما كان بلاوي كرا سمح ها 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 بلاوي كرتا نعم اوكي زهد ان السلام عليكم وين سلامي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ان وحان سلام ابشر اخويا ابشر هي منك كلاب اوريها مكتر مقعي سقرن هاي قرار لهذا ان أتك مدبوب يسين بس دايركت وا. ولا هو كده يسين تي في وكارلسا. يارنا تي في ملين إذا واتشي. أذي هذا رجحنا يم. حق أتصلنا بالشيء إن شاء الله مركين الصوا عض ولا شيء كريم معها. واتنوس على زمننا. بالشيء حق أتصلنا إنه قف كده مرعى وهم ما كارليا. السلام عليكم. أنا أحبي ويدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سفيا وكم أغلى أذر حروق التلافك القفك قد مرات إن شاء الله. أي رياض ما نبين كما نبين قارهان تلفزيون كرسن تي في شغالها مهدن سيامي بهدين متهين بالسرين برامج سياء بادي كما هم نغينا سيدا كلام أبانا نبين أبي سوماليين برمهان بقبانا هاي عبد العلي محمد عيلا waa adan sulayni ya barnaamijka wadaan waqoon qodob kale aan waxaan la Soomaaliyeena sababtan u faa'iideysanaya waqti xun baa ku jira abaar baan u jira waa oo dal kasta ee Soomaaliya ay maqal iyo waxa leeyahay maalin gabadheed ilmaha iyo reerka ka jiro abaaraha ugu gurmada qodobka aan la sababtan u faa'iideysanaya waxaan kale u faa'iideysanaya saddexdii qodob aan la weydiisay intaan ka tiyaamin waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa madaxda cusub iyo raisaraha waxaan rajaynayaa dib u wanaagsan in loo soo dooro in la rajaynayaa waxaan ka garanayaa madaxweynaha iyo raisaraha hadalkooda iyo gurmadka culimada oo dadaalka loo jeediyay oo iyagana aad baan had u aaminayaa su'aasha maanta Puntland waxaan ka leeyahay odayaasha Puntland waxa weeye Puntland waxa loo aasaasay waa la socotaa ummadda Soomaalida hooyo inay noqoto iyadoo ay kala tagayda awood waxay weeshay maamulka sagaasato marka awoodda u heshay la ay dhigay waa go'ayna ee waxay tiri Soomaalida gaadi goobayna oo magaalada kasta oo Soomaaliya qodobka ay taxkariyo aad baan malaynaya adiga mudaharaadka hadaan taabto waxa weeye ogaataa mudaharaad meel maamul iyo dowlad iyo kala dambe ka jira uu ku wanaagsan yahay Soomaaliya dhan waxaan taagnaa wax maamul iyo mudaharaad la yiraahdo iyadoo jeegal dhibaato waxaan ahay inay soo keenay sababtoo ah waxa dadka mudaharaad iyo waa caruur tuugo dhan baa ku soo gabanaysa inta aad oo dhan oo qoray taa ku soo gabanaya sidaa daraadeed waxaan taagnaa Soomaaliya dhan meel joogto mudaharaad ma meel uu ka yahay qodobka waxaan kala taagnaa iyadoo aan la muujin laha dadka isimada nabadoonada wax garadka iyadoo intay soo faristaan oranaya anaga reer heebada waxaan la ka damcay qodobkaas waxaan u arkaa waa meel ka dhac lagu sameynayo dhaqankii wanaagsanaa ee ummadda Soomaaliyeed waxaan u arkaa 70 jir baa
todobaatan iyo afartii abaalkii dabadhe raggii ka qayb qaatay baan ku jiray maanta inaad soomaali meel ay toogta meel meelugulad kata lama arko haddaan dowladaheedu bulshada dagaalka iyo abaad iyo dhibatay dhexteed intaan raad meeseeda soo fariisaa anoo qurcan faanan ka dhalay waa wax laga yaqaansado waxaan ku baraarujinayaa nabadgoolada si nada aacsatana waxgaradka inay ka xishoodaan meediga ay soo fariisanayaan qodobkaasa intaasaan kaga baxaya qodobkaana maxkamadda iyo waxaa la yidhaahda cadaaladda waxaad ogaataa anigu inta hadda muddaa wadanka ka maqanahay sarinsaran baa ka tegey waadan baan ku laabtay laba doodka in soo jeeda soomaaliya o dhan baa soo maray waxa weeye waxaad ogaataan cadaaladda waxay ka timaada waxay ka timaadaa marka hore in la helo ummadda soomaaliyeed meeli loo sameeyo waxaa loo sameeyo maanta baad aragtay shalay waxaa dhegaysanayo in la iga timsaan marka oo abaartaad aragtay dadka xogaag ogu madaxdiba xogaaga qamka siisay waa dhibaatayna haysa marka cadaaladda buntaloo waxaas leeyahay tabarteed iyo dadaashay aad bayna u dadaashay wayna ku ammaanan tahay qofkii dembilaah mid kasta ahaado ilmaha dhale ha ahaado ma soo dhigmeeyo waxa weeye sharci baa la dejiyey qof qof haduu dowladahaybayo dila midka qoriga wataa oo qofaa waxba galabsan foolka xabada kas haddii la qabto in loo doodo midna soo dhaweynayo waxaase maanta caawo leedaha duntuna waa muyan tahay nabadgoolada qodobkaasaan ka leehay inaysan ka xishoodaan meedyada cadaaladana waxaan leeyahay dunti leyne ilaahay subxaana qaadiraaba inoo sheega sidaa hadiguba aa lahay war qofka shareecada islaamku iyo midda aan ku noolnay caawo aan markhaanti lahay cad in la yidhaahdo jeelka la sabahayo oo hal dheer waa ku dhawaadid hal malaynayaa waa ku ujeedaan ayay macan shareecada islaamka iyo mid gaara midla ma ogola qof intii jeelka lagu hayo in lasiiyo xataa ama la dilo ama fardiyo laga hadliyo la dilo iyo xukumda waa xaaraam wey buntale hadday qodobkaas ay ku jirto waxaa leeyay ka waantooya cadaalad mariya qofkii markhaato u yeela qofkaan lacag haysana dowladdu wayna ka bixisaa oo nin la yaqaan oo beri fog taariikhda aan kula xisaabtano waa inay ay u qabtaan dadkaa xabiska ku jiraan shareecada mid gaalinimkaa saasaan ka qabaa culimadana saasaan ka qabaa intaasaan kusoo kufin lahaa aad umahadsan tahay camo aad iyo aad baad umahadsan tahay qofkii ugu dambeeya jaaniska ugu dambeeya waan ku siinay guud ahaan dadkiina soo wacay wasiirkii arrimaha maaragtay amniga ee puntland cabdi xirsi qabjar runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa si wanaagsan buu noolaada hase yeeshee su-aalo fara badan ayaan weydiinayn aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa wasiirka inaanu mar kale aanu ismaqalno waxaanu jecelnaa insha allah inaanu puntland mar kale aanu ka hadalno wiiga soo socda bal si aanu u sugno waxaa ka imaanaya maaragtay inay dadku waxyaalo badan ka cabanayeen hase yeeshe waxaan jecelnahay bal dowladda puntland laftigeeda inaanu la xiriirno oo aanu gudbino ula jeedadeena maaha in aanu qalalaase aan wadno ama aanu dad kicinayno ama aanu arrimo gaaro wadano laakiin dhulku waa dhulkaygii waa dadkaygii mar walba waxaanu doonaynaa inay bulshada soomaaliyeed nolol siman oo cadaalada inay ku noolaa taasaan ilaahay jecelya waxaa kaloon rajeynayna insha allah madaxweynuhu cabashadaa timaaday hadduu caawa dhegeysiya hadduusan dhegeysanba bal arrimaha caawa ka doodan laftigeeda inuu maaragtay wasiiradiisa kala tashado hadday amniga noqon lahayd hadday cadaaladda noqon lahayd hadday abaaraha noqon lahayd hadday caafimaadka noqon lahayd hadday shaqada noqon lahayd intaasoo dhan waa waajib ilaahay oo amray hadduu kasoo baxana ilaahay subxaanahu watacaala ajir buu ku siinaya adduun iyo aakhiraba hadduu kasoo baxayna tii ilaahay baa sugaysa adduunka ninku qabsanaya ma jiro marka taasta ayaanu ka leenahay barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in aanu bulshada ku wacigelino ma ahayn bulshada inaanu aan ku qaybal waa wax fiican waay horta walaale nidaamka hadda soomaaliya soo madhay waa ogtahay iyo sidii loo wada cabanayay madaxdii timay sidii looga wada cabanayana waa ogtahay nin walbana wuxuu jecel yahay wanaaga in la gaaro laakiin dalku siduu u burburay waxaa burbur marka la yidhaahdo maaha in daaruu dumeen dhinac walba wuu ka burburay wuxuu ka burburay dowladnimadii wuxuu ka burburay mentalitygii dadkiibaa niyaddii wuxuu ka burburay dhaqaalihii dadka hankoodiibaa xataa yaraaday hadda puntland maanta anugu waxaan aaminsanahay madaxweyne gaas inkasta oo dowladda federaalka iyo qaabka loo dhiilgelinaya anugu aan kaga soo horjeeday aan mucaarad muddo ku ahaa
مثلا أنا واحد مثلا هذا عيال شيء عيال بدهم بكرة قوي ضد كمان تهرات لما تضع إنه كدر ضد كرير بلدان مدى سوالي ضل فلبر تضوا حولها النوم ما أنت وح قوي عيال شيء هو بدنا بكرة قوي هو ما ضر هيجي بيحرين كده تجي بشيء وحها بيحرين كبير كويان وادكتة أنتوا هيدا قصوا هيا مهرب كيرا ماشي كده أي أنت أكفر جري وادكرا كده أي قصنا عاوم الحين كاذن لكن واحد مكاذن مركب واحد مثلا يقول واحد لجارة يا دار دوي إما نساء ودوين هذا سؤال ودلا كسب عيال ظاهر تكتوا دكتة هذا سؤالته وقطة كيلومتر سيم ريسا قال دلنا بدل قبل أبايا قرعة مدبا كسب بحري وطن سيدا أقول قال دريا هيدات كي كم برال وسنا عشورتي إلى بحشان صابتوا عدات كو فيدباك في عن مهلان مركا وعشورتي أنت الغالة أنا واحد لقوق على دولة بقادية أيضا بقادة لكن دات كو أنت يسوا استعيا عشورتي جقبو ما ده عندات كو برال وسنا واحد كان إيرفاني وماشي وآلة مركا لبعد توي بدل بقول على جيل دولة واحد وعرضن waxaan dawladda federaalka Soomaaliya wax xuriyaaminaya madax xuriyaaminaysa iyo madax jaalan jaban la haray dibaatooyin la haray mid dadka ku sheegaya waxa dadku cadaaladda wax ugu qeyn lahayn wax waaye arkii mid shacab intee isugu yimaada culaya sir barab baan ugu dhacay oo kama doheraay arkii mid shacab isku yimaada haraad baan ahay arkii mid shacab isugu intee isugu yimaadaan iskuulada baan ku qaliyay arkii mid shacab arimaha bulshada laakiin nin inaadeerkii la xiray naadeerkii laga yaabo in laga badbaadinayo inta soo milyan 4 milyan 4 qof oo 4 milyan laga badbaadinayo in loo mudaharaado oo laga doodo xoolaha way dhibaan taalaa aad iyo aad baan kaaga mahadnaa abshir Cali qod oo runtii barnaamijka ay la qayb qaadeen runtii farsamo yaqaan gadaal fadhi runtii Carlton TV ma aha mid shacabka Soomaalida kala geeynaa waa mid doonaya inuu bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maaragtay inay dhisan waxaan leenahay hambalyo adaanay Carlton TV ra'iisul wasaaraha cusub ee wadanka Soomaaliya Mr. Khayr waxaan rajaynaynaa inay mas'uuliyad aad weyn inay ka saarantahay dowladnimada dalka Soomaaliya sad maqliiso abaaro fara badan ayaa joogtay ninkii qofkii ninkii odaga ugu dambeeyay inuu abaaraha runtii wax nooga sheegay runtiina Puntland aad iyo aad baan u mahadcelinayaa sida wanaagsan ay maaragtay ay bulshada meel kasta ka soo hayaantay ay dawladda Puntland u gudmatay gaar arintaas maaragtay hambalye gaar ah ayaanu siinayna waxaan jeclahay bulshada Puntland in ay iska qabato nin walba oo marka qori wato oo doonaya dadka inuu laayo meelaha qaar kood xamaqleysa in meelaha maxkamado kale bam lagu soo tuuray ragga bamka watay ragga qoryaha wato oo ku talagalay inay dilaan waxaa dawladda ku codsanayna si gaar ah inay maaragtay ciidamo ugu fariyaan meelaha ay dadku u baahan yihiin si loo soo qabto oo aynu u dhamaato hase yeeshee wax walba waxa ka horreeya cadaaladda in la sameeyo gudaan Puntland iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya dhan madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya mudane Farmaajo iyo wasiirkiis maaragtay ra'iisul wasaarihiis waxaan ka rajaynaynaa in ay maaragtay shacabka Soomaaliyeed hadda abaartu ay dhibaato ku haysay oo clip aan shalay daawaday ay sheegay ismaaragtay in hooyo 10 maalmood ay soconaysay waa 10 days bay hooyo iyadii caruurtoodu waxay tir caruurta qaar kood iyagoo maaragtay socon la bay ka soo tageen xoolina way ka dhamaadeen waxaan jeelay dawladda Soomaaliya dawladda Puntland Somaliland galmudug meel kasta Jubaland inay kulli u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee baaya waniga ducala barnaamijkiinta ayaan ku soo gabagabeynayaa waxaan barnaamijkii kale qayb qaadanaya sida idin sheegay Abshir Cali Qod iyo wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Qarjab runtii dhamaantii intii ragii soo wacay iyo dumarkii soo wacan dhamaantood aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa barnaamijkiintaas aan ku gabagabeynaa insha Allah until next time aan soo aragno waniga ducala idin dhahayo habeen wanaagsan assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh